sabab ku soo dhawaada qaybtii saddexaad ugu dambeysay taxanihii aanu ka diyaarnay dadka sociopath-ka ah khaasatan shan astaamood oo aanu soo qaadanay mid ugu dambeysay haddaba qodobka ugu dambeeya ugu weyn ee lagu yaqaan dadka sociopath-ka ah waa dareen la'aanta oo ma laha damqashada dabiiciga ah ee insaanka waxa loo yaqaan lack of empathy xitaa haddii ay lacal tacsi kugu yimaadaan waa inay isbaraan oo jiraan sida la isu qiireeyo ama loo ooyo si kale haddii loo yiraahdana waa sidii robotki daishi oo iyaga ka mid ah ayaana noo sharaxaya sida ay xilliyada isu maareeyaan What I have to do is I have to logically understand. Waxa ay taa inaan sameeyaa waa inaan waaqiciyan fahmaa hagaag arrintani waa dhacdo ay dadku caadiyan murugoodaan marka waa inaan kula hadlaa qofka kelmado niyad dhis ah sida waan ka xumahay inay tani kugu dhacday waan ogahay inay kugu adag tahay marka ii sheeg haddii ay jiraan wax gacan ah oo aan ka geysan karo haba yaraatee waa sabeentii oo wax beer jilaac ah oo ninkaa ku jira haba yaraatee ma jiraan mararkaasina waa mararka qura ee sociopath-ku uu muujiyo qeyro iyo damqasho been abuur ah balse mararka qaar ay dhacdo inay si kama ah u muujiyaan inaanay wax dareen ah lahayn aanu dib ugu noqonno musalsalka dexter ee uu dexter morgan oo muuqaalka jilaya uu mararka qaar ku fashilmayo inuu ka falceliyo marka uu khabar xumi u soo yeero qof isaga u dhow sida marka ay rita pennet u sheegto geerida ninkeedii paul oo uu ugu jawaabayo oh paul's dead waxaan dabcan qaadanay magacyada jilista waxaanay sidoo kale wax dan a ka lahayn saameynta xun ee ay falalkooda sirgaxani ku leeyihiin qofka kale sida maskax ka qabsiga deyshi ayaana la weydiiyey bal inay wax dareemaan marka ay qofka dhibka u geysanayaan waxau yidhi no I didn't always understand may had iyo goor ma aqaan sababta ay dadku sida ugu falcelinayaan waayo aniga ahaan waxay ila tahay ciyaar aan qofka uga badiyey oo kale like a game and you lost hal su'aal oo aad hadda kadib ka fiirsan karto kana fikiri karto waa haddii uu qof marar badan ku weydiiyo maxaad la murugaysan tahay ee aad deeto niyadda iska weydiiso oo miyaanu qofku u jeedin xaaladdeeda haddaba laga yaabee inuu qofkaasi yahay mid ay damqashadu ka maqan tahay weliba ku darso haddii aad xiriir la leedahay qof sociopath ah su'aashan waxaa sidoo kale la socda waxyaabo ka sii halisan sida in waxba kama jiraan laga soo qaado shucuurtaada amaba la isku dayo in la marin habaabiyo xaqiiqooyinkaada waxa loo yaqaano gaslighting waayo maadaama aanay damqasho lahayn waxay si aan leexleexad lahayn kuugu sheegayaan inaanay xitaa aqoonin sababta aad arrintan wax weyn uga soo qaadayso ama waxay ku leeyihiin waad ka badbadinaysaa waana sababta ay u fiican tahay in marka xaaladan cuyuubanta ah oo kale aad gasho aad il gaar ah ku eegto sida ay kuula dhaqmaan dadka kale ee iyana kuu dhow sida qoyska asxaabta iyo wixii lamid ah si aanu qofkani ugu guulaysanin inuu xaqiiqada kaa lumiyo oo ay dib kuugu hagaan jidka saxda ah waayo aad bay halis u tahay una xanuun badan tahay inuu qof sociopath ihi meel luuq ah kugu ceshado waxaase jirta hal arrin oo ay dadku khalad ka fahmaan marka ay la xaalayaan sociopath-ka iyo dareenkiisa waxayna tahay intiiyo dareenkooda damqasho uu dansan yahay misna dadkani aad bay u caro badan yihiin oo xitaa isma xakamayn karaan marka ay xanaaqaan waana astaanta ugu weyn ee ay uga duwan yihiin psychopath-ka tusaale ahaan waayo kuwaasi caradooda aad bay u xakameeyaan haddaad aragto qof la leeyahay qofkani ma caroodo wuxuu noqon karaa psychopath ee ma noqon karo sociopath culimmada cilmi nafsiga waxa ay sidoo kale isku raaceen in sociopathnimada lagu dhasho oo ay qofka si dabiiciyan ah ula korto waayo hiddesidka qofka ayayba ku daabacan tahay balse sociopathnimadu waa wax uu qofku la soo baxo inta uu nool yahay weliba xilliga yaraanta ee uu korayo gaar ahaan haddii ilmuhu soo maro xaalad dhaawac dhimiraad ah waxa loo yaqaano psychological trauma fiir gaar ah sidaan bilowgiiba soo sheegnay sheekadan looma adeegsan karo in inta lala cararo lagu baaro qofkii ah iyo kii aan ahayn sociopath waayo sidaa waxaa samayn kara oo qura xirfadla tababaran oo yaqaana cilmu nafsiga niyadda bugta iyo midda fayow waxa loo yaqaano psychology iyo psychiatry maxamed xaaji hadal same tv